السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته دا وضايا شايدة قيمها إيقا دانيتا نغا مدانو كسور دا وادا وروحي نغا سو غاري دالك قده سيد بدي سبا وحداحن وكالات كدا وطان تلفزيون كاي ستار تي في حرونتا وكولا يهي مغالا دا هرقيسة واركان وحاو ديارة هانيغو أحفر حيان لدي حويرر قدبدا وركينا وقدوار كارون لو حاكمي دا walaaliye wax garad ka soo jeeda gobolka Togdheer ayaa ka hadlay saldhiga military ee Imaaraadka laga siinayo magaalada Berbera TV-ga Star oo warbixintii ka diyaariyay xaaladda guud ee magaalada Laascaanood ee gobolka Sool Sheikh Jaamac oo kamid ah culimada waaweyn ee gobolka Togdheer ayaa walaac xoogan ka muujiyay sixirka oo uu sheegay inuu ku soo badanayo magaalada Burco iyadoo ay sii kordhayso xaaladda abaareed ee ka jirta Soomaaliland gaar ahaan gobolada Bariga ayaa waxaan idii haynaa warbixino kala duwan oo ku saabsan amuurtaas waxa sii xoogaysanaya maalinba maalinta ka dambeysa dagaalada xagga internetka ee u dhaxeeya Yurub iyo dalka Ruushka intaasii waxay hayaan qodobadii warkeena oo kooban balse intaynaan u gudbin iyagoo faahfaahsan aynu ku nasanno qadar adeega bulshada